السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروي إن يوم مدن يال واحد كسور دواتين وروحي دلك هي أدوين هبي نقصو قاري هبي كان عاو حقة تلفشن كا قد بدا أقود دور كنا وركنا حقة تلفشن كا وحا كميدا ها قود ديگا الرماها دي بدا يا مانتا شير سقي مدي وحنا شركة سيشير قدومين يد قدومية قود ديگا مدن موسى براغويتا داود degmada gubeedka gobolka Caarta waxay dhawaan yeelan doontaa qaybta cusub ee laga dadajiyo alaabta tafariiqan ku timaaday loo yaqaan terminal barakeed xagga wararka caalamkana Barzan Al-Tikri ay walaalihiin Saddam Hussein iyo Awad Al-Bandar ayaa saaka lagu daldalay caasimada Baqdaad ee dalka Iraq xogaha dawladda Mareykanka Dr. Gondaliza Rice iyo Ra'iisul Wasaaraha Yehuda Ehud Olmert ayaa isku afgartay in todobaadada soo socda la qabto kulan saddex geesooda intaas wawarkii oo kooban haatan isagii oo dhan bismillaahir rahmaanir rahiim warkii dalka gudiga arimaha dibadda ayaa maanta shir isugu yimiday waxana shirkaasi shir gudoominaya gudoomiyaha gudiga mudane Muuse Baragoyta Daawud fadhigaasi waxa ajendaha ugu jiray mashruuc kaliya oo ah mashruuc xeer oo ku saabsan sanduuqa Komeza dina xukuumadana afadhigaasi saakay isugu yimaadeen gudiga arimaha dibadda waxa uga qayb qaatay wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta mudane Rifqi Abdul Qadir ba Maqrama gudigu markuu isla eegay mashruucaasi waxa isku raacay in mashruucani xeer ku saabsan sanduuqa Komeza loo gudbiyo oo la hor dhigo fadhiweynaha loo dhanyahay isku yimaanayaan golaha baarlamaanka ee Djibouti degmada Gubet ee ku taala gobolka Raleha hawlaha dib loogu burburinayo isla markaana dib loogu cusboonaysiinayo ayaa wali ka socda rugta golaha baarlamaanka ee Djibouti. Dhismahani waxay qayb ka yihiin qorshaha dhismaha cusub ee dib loogu dhisayo golaha baarlamaanka ee Djibouti. Dhammaan xafiisyada kala duwan ee golaha baarlamaanka ee Djibouti waxa si kumeel gaar ah ay hawluhu uga wadaan guriga umada ee caasimadda Djibouti. Daartani waxa ay tahay daar taariikhi ah oo la dhisay waqtigii gobolnimadoonka. Daartani waxa ay waqtigaasi ahaan jirtay rugta golaha raadiyaha ka hor inta ay noqon ama isku bedelin daarta golaha baarlamaanka ee Djibouti. Degmada Gubet ee gobolka Caarta waxa dhawaan ay yeelan doontaa qaybta cusub ee laga dadajiyo alaabta tafariiqan ku timaaday loo yaqaan terminal Vrakie. Waqti dhow degmada Gubet ee gobolka Caarta waxay yeelan doontaa qaybta cusub ee laga dadajiyo alaabta tafariiqan ku timaaday loo yaqaan terminal Vrakie. Waxaan halkaasi ka socda hawlo lagu dhigayo qalabka tilmaanta ee iftiimka iyo kuwa baahinta ee ku saleysan xeerasha caalamiga. Waxaana hawlahaasi bilow aw yihiin qaybta cusub ee laga dadajin doono alaabta tafariiqan ku timaada ee loo yaqaan terminal Vrakie. Waxaana talabadaasi ama hawlahaasi ba u bogay kalumaysatada reer Djibouti oo iyagu sheegay in si weyn ugu baahnaayeen qalabka tilmaamta ee gaar ahaan haga iftiinka iyo kuwa baahintaba. Waxaana ay sheegeen in ku rajo weeyihiin talabadaasi. Hawlahaasi oo socday muddo 5 bilood waxa kharash ahaan ku baxay lacag gaaraysa 150 milyan oo faranka Djiboutiya. Haddaba waxaan hawlahaasi lagu dhigayay qalabka tilmaamta iftiinka aanu ka wareysanay komando Maxamed Muuse isagoo ah komandoga amarsada. Tan maanta in xaggan u joognaa inaan waxa hadeen nii macnayno in hawlihii laga qabtay in xagga faanuusyada oo ah hordhicii dhismaha dikadda in moogtahay in laga sameynayo xaggan Gubet dikaddaayo ah dikaddii in laga saari doono milixda iyo wixii kale ba moogtahay ka in ka tegi doono xeeda in dhulkan marka in shaqan ka qabanay oo ah faanuusyo badan oo loo dhigo ninka moogtahay in baxriga si uu soo galo oo si fudud ugu soo galo oo meeshu doonay marka uu tago wax kale dad kale badan oo ka faa'iideysan karaan waxa ka faa'iideysan karaan kalooleyaasha oo awl soo gali kareenin oo habeenkii hooyin jiray dibadda subaxina soo gali jiray oo maanta waqtiga soo gali karaya in dalxiiska yaa aad u soo bixi doono oo in meeshan waxay leedahay mugti xeebo badan oo lagu nasto oo ka fiican xeebaha kale dhulka aad uga fiican bay leedahay marka waxaan u malaynayaa waa in maanta waxaan joognaa maalin weyn oo
waxaan ka soo hadalnay heed muqtay boorarka Djibouti boorarka dollar maantana in waxa run wax la tabsada in boorki in gubeed oo blami doono oo in hawshu goorasay imkaan dhameeyay hawshi kale ee muqtay in u taalada dadka muqtay in expertadii iyo technician ay u taalo sidee muqtay etiidka uu sameen lahayeen meesha laga dhigay inkastoo meesha dajal la sheego meesha ay tahay maantaan joogno haddana shawli kale la imi kale bilaabi doona si waddanka gudahaan iyo waliba in regionan la xasal aad ugu faa'iideystaan shuruucani ilaa intee lacag ahaan ku baxday semestiisa wallahi ma shuruuc horta in faaskan ugu horeeya in boorka Djibouti ma bixiyay oo in dawladdeena iyo madaxweynaheena iyo amrana kan ugu siiyay in aan shaqada galno si degdeg ah u galno waxay qaadatay 5 bilood inaan ku dhameyno in 150 milyan oo franka Djiboutiana in waa waxa ay lagu ku baxday oo lagu dhameeyay komando maxamed moose hoose waa komandoga marsada hanooga warramayay hawlaha dib hawlaha lagu dhigayo qalabka tilmaamta iftiinka degmada gubeed ee gobolka arta waxa si naxariis leh nagu soo gaadhay geerida ku timid allah oo naxariistay ali maxamed xumad oo hore u ahaan jiray ama ka tirsanaa jiray wasiirada xukuumadda Djibouti مرحوم علي محمد حمد وها هلك ايبا لوغا ياري ساكا هو دوادكي وحانا كو غيريوداي دختر كاميلاتير كي بوفار دادي سوايا هايد شان ايا كوتنجير مرحوم علي محمد حمد وها وصوه هين جريد جوغوين بادانو حاق وزارادا اتان ايا وقتيكي قوميني مودير ركا كوسا غال بغل بيحي ساكاشن كينا وحاو كامين نغديه وقامياشا سحابتا معارض كي بير دي ايا اير دي وحانا او اها نين مقا عوين كل دلكن جمهوريدا جبوتي وحانا وفك كغيرتيكي حاس ايا سيداد عرورة او داله ايه كوا اي سي دالين با ايه بنا وحان اوغا بريينا مرحوم كاسي انو نحرستي شا جنو كوارابيو سمر يا ايمانو كاسي اهلادي يا قرابدي او كبحي انا لله و انا اليه الراجعون حقا وركا عالم كي هاديانو كبلاونو دالكا اراق برزان التكري اي ولالهين سادام حسين ايو عوض البندر ايا ساكا اللي بدل دلي عاصمتها بغداد إدالك عراق فالادا واركاسنا وحنوسو دياريي حسين بره برزان التكريتي يعود عواد حمد البندر او اها قدوميه محكمة دي سراء عراق ايا صبح نمدي ساكا لغوفولي حكم كي ديلك ايه هورا محكمة دو حكم تي labada nin ayaa ka mid ahaa toddoba nin ee maxkamadda la soo saaray hoggaamiyihii hore Iraq Saddam Hussein oo isaga la dilay 30kii bishii la soo dhaafay December labada nin ayaa hore loo qorsheeyay in lala dilo Saddam Hussein balse waxaa dib loo dhigay dilkooda kadib markii ay xaysad weyn ka dhalatay dilkii Saddam Hussein Barzan al-Tikriti iyo Awad Xamed al-Bandar ayaa dilka lagu xukumay kadib markii maxkamadda xukuumadda Iraq ay ku heshay sida ay sheegtay dambiyo la xiriira xasuuqii loo geystay 184 qof oo Shiica ah oo 80-meeyisan qarnigii hore lagu dilay tuulada Dujail ee waqooyiga u kaga beegan caasimadda Baqdaad dilka labadani mas'uul ayaa la fuliyay iyadoo ay beesha caalamka codsatay in la baajiyo dilka labadaasi mas'uul kadib markii la arkay xiisadii ka dhalatay dilkii Saddam Hussein warar ka soo baxay dawladda Iraq ayaa lagu sheegay in Barzan al-Tikriti oo ahaa Saddam Hussein walaalkii uu madaxiisu ka go'ay jirkiisa intiisa kale kadib markii la daldalay sida uu sheegay mas'uul u hadlay dawladda dadka Iraqiyiinta ayaa ku kala duwan taageerada fulinta xukunkani dilka ah iyadoo ay jiraan dad taageersan iyo waliba kuwo ka soo horjeeda hogeyaha dowladda Mareykanka Dr. Gondalez Rice iyo ra'iisul wasaaraha Yehuda Ehud Olmert ayaa isku waafaqay in todobaadada soo socda la qabto kulan saddex goosood ah markale iyo Hussein Barre kulan heer sare ah una soconaya qaab saddex goosood ah ayaa lagu dhawaaqay inuu dhaxmari doono hogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Gondalez Rice ra'iisul wasaaraha Israa'il Ehud Olmert iyo madaxweynaha Falastiin Mahmoud Abbas Abu Mazin wararka ku saabsan kulan madaxeedkani ayaa soo baxay xilli ay Mrs. Rice uu amba baxday dalka Masar iyada oo ka duushay Israa'il si ay halkaasii ugula kulanto madaxda masaarida saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in kulanka saddex geesoodka ee nabadda bariga dhexe uu ku qabsoomi doono saddexda ama afarta toddobaad ee fooda inagu soo haya xisbiga UNP waddanka Faransiiska ayaa u magacaabay Mr. Nicolas Sarkozy oo ah wasiirka arrimaha gudaha dalka Faransiiska inuu musharax uga noqdo doorashada madaxtinimada dalka Faransiiska xisbiga UNP ee waddanka Faransiiska ayaa yeeshay fadhi weyne oo ku soo magacaabay amba ku soo dooranayo musharax uga qayb qaadan doona doorashooyinka madaxtinimada dalka Faransiiska bisha Abriil waxaana xubnaha xisbiga UNP ee waddanka Faransiiska ay magacaabeen
نيكولا زاركوزي او اه وزير كارمها قده دالك فرانسيسكا وحانا مستر زاركوزي ومدى بدن باوكوها انوينا انو مشرح او نغضو هسبيغا يو ام بي دالك فرانسيسكا مستر زاركوزي حلال انبا جغوين بدن ايا وكسوهاي حكومة دا فرانسيسكا سيدا وزير كدقالها مدى حا هسبيغا يو ام بي اي ولي وزير كارمها قده مستر زاركوزي او هادا نغضي مرشح يو ام بي وقايب قادن دونا دور الشوين كمدا حتين مدى ايا لغوصو ورمي إن برنامج يديس سياسات أي لفدبر أطعي لدقال عن كددك سوغلوتيك وحانا وحسوس وموجيه مستر نيكولا زاكوزي مدحوينها دالك فرانسيسكا بريزيدون جاك شيراك عسيا هاتي إلا هادا مدحوينها دالك فرانسيسكا بريزيدون جاك شيراك إساقو إن نبشاعة كمو قادين إن أطاقير دونو نيكولا زاكوزي يأين كلبا أتلابوين كه أغدن بيه لغا حسوسان كرو نيكولا زاكوزي ومشرح يو ام بي وحا كاميدا قل قل هذه الدعية سنت كي نصور دافنا يكون دنتين لبا عرورة انتاس وحي نوغي إدل داو ديال ملك سود جوكتان واربحي دالك إيو أدوينة هبا إنك سود غاري هبين كان عاوة حقا تلفشن كي يقول قيب قاتي وريا حسين بر عدن انتان ديبو كل مدونة دمانتين با ملك سود جوكتان نغا داوانا سمحان ديغتقنا نبدقليو إيو أمانا الله وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.